Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka RTN. Waana dii akhriya aniga waa Xuseen Yusuf Axmed Shiine. Wuxuuna toos idin kaga imaanayaa xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa la wareegtay maamulka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxa ayna kala dirtay maamulkii hore ee isbitaalkaas. Magaalada Muqdishona waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo laba cisho halkaa ka socday, waxaana laga soo saaray lix qodob oo ku xeeran marxaladda dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna booqasho aan hore loo sii shaacin ayaa waxa uu ku tegay dalka Ciiraaq, waxa uuna booqday ciidamada Mareykanka ee halkaa jooga oo tiradooda lagu sheego ilaa 5,000 oo askari.